waan ogahay halkan awdal ber la soo qoray statistics-ka shaqaalaha in 99 dadka awdal ka shaqeeya ay ka yimaadeen gobolada bariga waa xaq darro waxa weey gobolka qofkii aqoon taleh waanu gobolkiisa ka shaqeeyaa weey xaafad waxa ugu wareegtaa waa xasarad waa joojinna insha Allah ta'ala maga tagtid dakada berbera qof qoran reer awdal ka heli mis maga tagtid loo yacadana waa wada reer bari ka waxa ka shaqeynaya saas macadaalad ba sayla ma madran mas